وفتيكي بلانا وقامنا مشرح مدحوين انما يحسب كمعارضك يا وطني عبد الرحمن محمد عبد الله عرى يا سديران مالنتي شلي لوغو سودوي ديغان كيوبي بريغ قبل كالسناء وحنا حلقا سيمركي وفتيكا سيقارين دوليت كمقالده يوبي كغوهر يمي qaar kamida madax dhaqameedka salaadiinta waayeelka dhalinyarada iyo haweenka deegaankaasi kuwaas oo waftiga musharaxiirro halkaas ugu cadeeyay sida ay codkooda ugu la diyaar ka yihiin inay xisbiga wadanaysiinayaan maalinta codaynta aad iyo aad baan ugu mahadcelinayaa wadan aan la raado wadan aan la raado wadan aan la raado hakoolaysto ku shaqalo codkana ugu rideyna miisa biixi iyo xisbiga kulmiye afartan tiknikoo madow ayuu yuba ku maray isagoo aan miirida joogin laakiinse waxaan anagu keenaynaa cabdiraxmaan maxamed cabdilaahi oo calankii nabadda sida oo aan la ilaalinayn oo shacabkiisa dhex marayaabmay guushuna farteen ayaa marka ilaahay bay ku jirtaayo soo ma hayno soo fartii ma hayno ilaahayna way nagu guulaynayaa anagu doorashadayadi waa naga dhammaatay madaxweyne waa ku dooranay waa ku dooranay waa ku dooranay kaadhka lagu ridayana waa kugu ridaynaa haddii sidaa aad madaxweyne ku noqonaysidna annaga waa naga dhartahay madaxweyne waxaanu kaa rajaynaynaa annagu codkii waa ku siin war sooma siin reer yube waa aragtaa waa wadani waa ku dhan yihiin waxa halkaa ugu soo baxeen inay codka siiyaan wadani codkana waa ku siinaynaa codka soo siin mayno cabdiraxmaan cabdullaahi guulayso sidoo kalena waxaa halkaasi hadallada isaga dambeeyey maahirka degmada ceerigaabo ismaaciil xaaji nuur xildhibaanbaar siciid siyaasi ismaaciil yare iyo mas-uuliyiin ka tirsan xisbiga wadani oo deegaankaasi ka soo jeeda iyo weliba sidoo kale ku-xigeenka xoogayaha guud jamaal jaamac xaamud waxaan leeyahay mudan madaxweyne insha allahu tacaala waynu guulaysanaynaa mandaqadan aynu joognana dhaweeru karanaa jooga aniga waa ii ducayeen ducadoodii waan hayaa anigana waxaan rajaynayaa maanta waan leeyahay reerayeeye reer abti u ducaya madaxweyne cusub buu maxay ahaa intay u dadaalay aad bay u qurux badan yihiin ku soo dhowow aad baad u mahadsan yihiin wixii aanu soo ballan qaadnay oo wax adigu ballan qaadayna maalintaad guulaysato waa lagaaga fadhiyaa waxaa laydinka rabaa insha allaahu 13-ka bisha ee 12-aad inaa codka bixisaan oo ku ridaan wadani mucasharkii ay imaaraadku dhisay beenidii sheegi maayo hargeysasaaka laga soo sheegay in warqad cid loo soo qoray watuu dambaysa hadhay mataasaa wax tiro noqonaysa cabdiraxmaan wuxuu ballan qaaday uu ka wado daba tago wixii aan sifo sharciya ku bixin ee hanti qirada noocan doontaba ha noqotee cidda doontaba hana haysatee annagoo garab taagan buu ka daba tegaya horumar waxaanu codkaynu ku siinaynaa horumar iyo in wax inoo qabto adeegyadii caafimaadka iyo wixii naga dayacnaaye kale ee kulmiya dayacay in uu inoo qabto maanta waxaa noo bushaaro ah haddaanu nahay reer maakhir 72-kii sano ina soo dhaafay riyadii aanu ku riyoonaynay ee ahayd in la helo jamhuuriyadda Soomaalilan oo mid ah oo aanu taladeeda wax ku leenahay oo horumarkeeda wax ku leenahay oo nabadgelyadeeda wax ku leenahay tiibaa maanta noo rumowday ku wada jiraa aynu wada tacabno aanu wada codayno wixii ka soo baxa midhahana aynu wada qaybsanno xisbiga wadani iyo cabdiraxmaan ciiro war soo kuma rido war soo kuma rido anaga dhammaaha wadani guul wadani guul gudoomiye madaxweyne ciiro guul yube inuu walaalayaa buu doonayaa inuu dalka Soomaaliland gabcasabada qabsadaan buu doonayaa dalaan loo sugan yahay buu doonayaa qari buu isagu sito qorinna ma sito soo dooran maysaan marka waa ninka ugu dhowo maanta aan isleeyahay rajo maxaanku waa aqoonsiga keeni kara wey idinku waa maasantiin codkeennina meel baa dhigteen waa ku maasan gabadiina shacabka deegaanka yuba waxaa goob fagaaraha kala hadlay musharaxa madaxweyne ee xisbiga mucaaradka ee wadani cabdiraxmaan maxamed cabdullaahi ciiro oo ugu horeynba uga mahad celiyey soo dhoweynta ay ku maamuuseen dareenkiinuna waa isbedel doon isbedelka Soomaaliland maanta waxaa hogaaminaya xisbiga wadani waxaynu maanta haysanaa shacabiga Soomaaliland fursad qaali ah oo aynay codkooda wax ku bedeli karaan maanta fursadda miyaan iska dayacnaa
إن شاء الله فرصتنا واحد كتاجر الناس بدل كا وشعورته يدرك الشعب جا الدول يس بدل دوك سو متاجره إن الوطن تاجره وينو قان إن صدق هي تبقى نوفمبر كل بيه بدل لنا وينو قان بدلوا ما قاعد يدون الدستور خير لكم نقضه ومدى إنه والله سوي صنع هذا وقف ولبا وفعلك هي أينو ضو أمن قرينو وحكي بدل وشابر سيدو على شابر بلشاوي كالسن تيفي.